Qunsuliyadda guud ee Soomaaliya u fadhida magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga waxay ku baaqaysaa inay ka wareyso meesha uu ku dambeeyo wiil Soomaaliyeed oo jira 2 sano iyo bar oo hooyadii dhashay laga soo tarxiilay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia muddo haatan laga joogo ku dhowaad 2 sanadood markaas oo wiilka daryeel caafimaad ugu jiray cisbitaal ku yaalla magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa hooyadii dhashay wiilkaas yar oo lagu magacaabo Xaliima Cabdi sida macluumaadka ku qoran ama cid kasta oo garan karta inay la soo xiriiraan qunsuliyadda guud ee Soomaaliya u fadhida magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga si loo siiyo macluumaad ku saabsan arrimaha wiilkaasi. Ama waxay la xiriiri karaan mobile number 0965085796763 ama telefoonka 0965096682.